xildhibaan axmed nacnac diiriya oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa si adag uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay culimmada, isla markaana ku aadanaa baaqi ay u direen xukuumadda somalilan iyo maamulka puntland dagaalka ka dhaxaloosan deegaanka tukaraaqa. isagoo amurtaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan leen walaalayaa, waa maalmihii khayrka lahaa, waa dadeedinta masaajid waxa ka yidhaha dagaalkii naga joojiyay, waan ogolahay. laakiin dagaalka haddii nafteedeena loogu yimaado waxbaan isku celinaynaa, ogaada taasaan isku celinaynaa, anagu xamar dooni mayno, garowna dooni mayno, inna looga taliyo waddanka looga taliyo. waxaan leenahay waddanka halkii aan lahayn baanu istaagnaa, meel kalena tagi mayno. waadadan taasaan u sheegayna waa dada masaajida, maa habeen walba ka khudbada. waxaan leenahay anagu meeshaydii baanu taginaa aan lahayn. shaarkii aan lahaaba la soo noqonayaa, laakiin anagu shaar nin kale doon mayno. marka waxaan leenahay waa dhimiyo dagaalkani buuqan iyo iska daaya iyo gabgabtan iyo tolaydan dhacaysa. quraan jecel waxaan leeyahay, quraan jecel waxaan arkay adigoo luuqhayo oo la isii daayay baan ayaan arkay geesta kale waxa uu xildhibaan nacnac si adag uga difaacay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan maamulka puntland oo uu ku durayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u codin jiray Faysal Caruuraabe. ta kale waxaan jira oo kale arrintii tukaraaqa ay weydiiseen nimankan soo bo-aaya maxali waxaan ku arkay nin xildhibaan oo Faysal Caruuraabe uu soo hanjabay. waxaan leenaha Faysal waxba kama guuri kartid. in Faysal waa nin muwaadina, waa nin dadkiisu jecel yihiin, waa nin aada loo jecel yahay. Faysal adigunba iska yidhi, adigu balyaanad ha geysan markaa timaadid, ha odhan Faysal ii geeyay, ha odhan balyaan laga arkay yaa lagaa waayna. laakiin adigu Faysal waxba ka qaadi maysid. waddankaygoon tegaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. ciidankaygu wuxuu istaagayaa halkii 1884kii ingiriisku iyo partition xor u kala qaybsaday, halkii baanu istaagaynaa. ilaahun baa naga celin karaa. wixii tolaydiinaas waxba allaale waxa qaadsanay ma jirto. dadku waa wara. Cumar Shaafi, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.